intaha buu dayshoodu qabto shalay iyo maanta ma qarsiis ku mid ah warkaya bal suureysa magaalada noguriyihii aadmihii ku noolaa qaar kood ee ciidda hoos mareen halka kuwii badbaadeen dadka ay fudhadeen dhismayaasha bad qabayna ay qabcada yaryar ka soo xareen hadii aad dib u mucsato 1300 sano ka hor magaalada hadda dhex socda qaabkay u ekeed runtiyada ayaa diyaabi intaan ku guda jirnay diyaarinta iyo isku dubaridka warbixintan waxaan la kulanay maxamuud maxamed xasan oo ah saxaafad raadiye taariikhda soomaalida sidoo ku bilaabmay maba sidee ayay u bilaabeen xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo boqortooyada calaankooda aan cid ka dhici jirin ingiriiska marka ugu horeysa waxa la oran karaa reer Soomaaliland ganacsiga aad ugu dheereen jireen marka berbera xiis mayd asqoray saylac taariikh dheer bay ku lahaayeen ganacsiga taasi waxay sababaysay inay xiriir la yeeshaan adduunka oo dhan oo ingiriisku kaliya maaha marka berigii uu ingiriisku soo degay hindiya uu ka dibna uu qabsan doono cadan muddadaas ugu horreysay inay wada xidhiidhaan laakiin xidhiidhkii ugu horreeyay tooska ahaa wuxuu ka bilaabmay berigii isku dhaci ka dhacay berbera xeebteeda oo la oran jiray isku dhaci aan mari marka aan mari waxay ahayd doona ingiriisku lahaayeen oo ku soo xidhatay dekedda berbera marka reer berberi iyo dadkii doonta ma lahaa waday ayaa isfahmi waayay marka isku dhac ayaa dhaco marka ingiriiska marka ay reer berberi maagayaan mogti ingiriisku markaa wuxuu codsaday in la siiyo badgoyn ama mag ama wax noocaasa haddii kale wuxuu ugu hanjabay haddii ay waxaa qaban waayeen ama xaqiisa u soo celin waayeen saa la yidhaah in uu doonyo dagaal ka soo kaxayn doono hindiya ilaa cadan oo ay weerari doonaan markaa berbera marka waxay noqotay in la heshiiyo oo lagu heshiiyo muddo 2 sannadood ah magdhowtii lagu bixiyo oo reer berberi markaa odayaashoodu waxay codsadeen inaanay lacag hayin oo ay xoolo loogu bedelo taasina waxay keentay in berberi ay noqoto dekedda ugu weyne markaa xoolaha dhoofisa marka xiriirkii ugu horreeyey ee tooska ahaa wuxuu dhaliyay maanta inaanu xajka u dhoofino xoolaha berbera waa magaalo ka mid ah magaalooyinka sababta u noqday xadaaradda Soomaaliland waxay martigelisay kumanaan dad iyo oo kale dhalasho duwan kuwaas oo ku nool koonkan magaaladani waxay suurtagelisay inay indhaheedu qabtaan mid ka mid a dalalkii aanu calankeedu ka dhici jirin marka ingiriisku waqtigaa ku sugnaa Soomaaliland sidee buu la dhaqmayey sidee buu noolaa muddadaas waxaa la sheegay inuu gumaysanayay muddo lagu qiyaaso waqtigii ay Soomaaliland dalka ka qaadatay xornimada iyada qudhida taasi ku bilaabantay sidaan ku yidhi qabaailkii ayuu ingiriisku markaa heshiisyo la gelaya qabiil walba xeebta wax ku leh wuu u tegayaa heshiis buu la gelayaa heshiiskaasi waa maxay waxaa idin ka difaacaya talyaaniga iyo faransiiska talyaaniga iyo faransiiska oo la garanayay dhaqankooda iyo dhaqan xumadooda kula dhaqmaan ummadaha gacanta ku dhigan marka waxay noqotay sida carabta tiraahdo shaytaanun tacrifuhu khayru min shaytaanin laa tacrifuhu ingiriiska horaa loola heshiiyey horaa wax laysu weydaarsaday waa la isfahamsan yahay dadkiina uu garanaya oo wuxuu soo diray dhowr nin oo dadka dhex galay oo warkood soo helay muddo dheerna markii hindiya dee laga soo waraday bariiska iyo xawaashka iyo waxyaabaha dee ilaa etoobiya la geyn jiray ilaa herer la marin jiray mara ingiriiska waa la garanayay mogta ee talyaaniga iyo faransiiskan dhaqankooda la garanayn oo meelihii ay qabsadeenna laga dee laga soo wariyey xumaano fara badan marka waxay noqotay in la kala doorto keeba ugu dhowdhow waxay noqotay markaan dee ingiriiska qabiil walbiina dee oday dhaqameed walbiina dadku may ahayn dad qafilan sida maanta dadkeenu ilbax u yihiin warkoo dhanna u hayaan ay warigaan weligoodba u hayeen axmed waxa uu dhalashahaan ka soo jeeda dalka yemen dhibaatooyinka dagaal ee dalkaasi ka taagan ayaa soo barakiciyay axmed oo hadda isaga iyo qoyskiisu ay ganacsi ka abuureen magaalada caasimadda oo soomaaliland ee hargeysa wallaahi kan fi makhaaf kathiira yani inuu yani can balad معروف فيها انه فيها حرب كثير فيها مجاعه فيها فقر ثقافتهم غير ثقافتنا اللغه فكان هذه كلها يعني مخاوف كنا نعيشها قبل يعني ما نجي هنا وبهنت عالمك سيدي ولا موقتي سومالان صورك كهيستي كوبي صدق كسنه جرت وما انت سو بلامت سومالان ادي دبد لو تاغي يا مانت صورك بودي كهيستي سومالان مركه اوريسا سواش جوابتي دوخو قيب سميس الله وقيب qaybta ugu horeysa waxa weeyaan warbaahintu sida u shaqeyso qaybta labaadna sidee bay iyadu warka u raadinaysaa haddii la eego subject weeyaan Somaliland waa in warkeeda la raadiya marka ugu horeysa moogta marka warkeeda la raadiyo ayaa warkeeda la soo helayaa markaasaa warkeeda la gudbinaya
ميديا عالم يقول واحد شعلي إني طبق كلام دعوين ككل ما سيبين مالك دعائي قرح مالك دعائي خلاف وين دجال إسقريمات ما رح إلهها تسمعنا تكبت بهذه وح أصور وكده جيد مال تتكد بس فهمين ونبدو دي يو أمان كل صور لحصلي ويرانا يا مركب فوكس كلا صار يسمعنا والله بعد ما جيت يعني حصلت عكس اللي يعني كنت خايف منه تماما يعني الشعب متعلم شعب مثقف التطور فيه موجود التسهيلات في البلد يعني المعاملات الكذا ما فيش أي تعقيد غير أنه هذه الدولة يعني احتضنتنا في وقت كان ضيق مرينا فيه يعني وما حسينا أبدا أن احنا في غربة أو بعيدين عن وطننا بالعكس يعني بنحس أنه هذه بلدنا الثانية وللأمان يعني حبينا الاستقرار فيها بشكل تام حتى لما الأنباء رجع لها زيارات نرجع لهنا خلاص يعني نعتمد كبلدنا الثانية أفول بقى والله قدو بشو بلد يا دنمارك ولا جيمي فرنسيسكا ولا جيمي غريسكا ولا جيمي عربها طلال بطن بلا جيمي إلى إنن هندية ده بعشرة ويت رير هندية يا عشرة ويت سومنلاند لو كسعته من دالو إلى حول تشري سيلع أي كل بوق أنت قاعد كتكتو قاعد كلك هذه مركان أنا بدي حصلوا لي تذكر وين أكسرني تكسر ويني ده وين أقلقو ده نولي والله أركه ياو وواضح لكن حلو به هي سياسة أما جوان سياسة ده أو قرشة سمينة استراتيجية أو دياروا إنه مال يو تهابر بكري سيلو كرسي مقع سومالنا دهير كلا ربضي خوبي صدن صنعي سومالنا جرتو نبضي هرمرنا كتابا قادي وحيس عشيني دار كاني عردين كهي مادان ضد يولا الشكل الدول هايستقوى عصو ضعفا عالم ككالي طيب أحمد عصو مالي بكهرش في صومالي ما فهمي لكن ما هذكره يعني إير ما فهمي لكن أفضل إير إقرأ سنتر ومعد كروقة برشدة آتسك يلوقضها وحي حد اللوقدين خذن كي صومالي قبران تضع صومالي أحين How long have you been here? وان جوغي أركيسة أفرسانو What do you do in Hargeisa? مشرينسة Yeah. How was your... Enjoying the weather and the people. Okay, cool. How was the experience in landing Somali? Wadik. Okay. Difficult language. Very different than my own language. Okay, so what's your own language? Dutch. Okay, so you're from... Holland. Okay. How did Iqra help you? Oh, they helped me. They have some good teachers, and hopefully I'll speak better Somali very soon. Can you write Somali? One Akhriya, one. You can only read. One Goreya. Okay. One Goreya, one Akhriya. Okay. What is your name? Ali Dere. In Somali. In Somali. Thank you. dalkani dhibaatooyinka dagaal qax iyo buubka loogu dilgeystay bulshada ku noolayd hadda waxay u dabaaldegayaan qowmiyad soo dhuguradi ka soo reegtay maalintii dib loo soo noqday xornimadooda wa maalmo koor inta la gaarin munaasabada qowmiyad soo dhuguradi ka soo reegtay maalintii Soomaaliya la soo noqotay xornimadooda hadda waxa ku sugan magaalada Hargeysa runtii waxa aad arki kartaa in goobaha iyo sidoo kale dhismayaasha ku yaala magaalada ay lagu xardhay calanka Soomaaliya bal waxaan eeg doonaa waxaan goobta iyo sidoo kale suuqa kala kulanno hadduu waxaan soo gaarnay bartamaha weyn ee suuqa magaalada Hargeysa runtii waxaad ku arki kartaa in goobaha iyo sidoo kale saaraynta magaalada Hargeysa lagu iibinayo calanka saddexda midab leh dadyo tiro badan ayaa ku sugan runtii dhalinyaro tiro badan waayeel haween tiro badan ayaa goobta jooga waxayna doonayaan in maalinta inta la gaaro ay dalal farxad leh ku qaataan goobta dadka u badan ku sugan waxay u badan yihiin dhalinyaro kuwaas oo goobta yimid inay sawir ku galaan farxadaas halka ay ga dambaysaa oo ah
برحاد أي كسو ورئيه تاريخي كلاد ورأي سومالنا سومرتي لمن تهد بان فرحسنا مدام عيدين منو سودود هاي دران كيقوم تلعبر كراو باهاتي كاوالله دران كيقوم هادي هادي في عيي على مدى وانا وعلى مدى باني بنا سفي عاني سفي عماني لو ريب سنوات قام قادة أركيا لك أوحى اللي هاي سنة دولو عنا ونك سمال الله وحان المواد في سومال لانا وحان آدياد لفر حسن المانتا مانتا قرن مدى والله دران كيقوم آدياد بكحسنين سديد يتمنى دي هرين مية هرينة يو كان مانتا اسكمين ما هل كنو بوحدة لما أركي تشرين لكن مانتا مي بوحدة دران كيقوم مدران با أنا إسكندران بدنا أيا كودي مي إلا حلقة مبكة لقرانا يوم ميل آل مرجو Somaliland another level meel la midima jirto soo daawada hadaa u beexantiin duuniyo badan ma Somaliland meel aan hilaacayn ama meel aan hilaacayn soo la nabadana wad aragtaa meel aad nabad ku mar kartaa sida ugu mar kartaa ama sida kartaa ma jirto Somaliland meel aan alhamdulillah rabbil alamin wallahi yani شيء رهيب للأمانة يعني السنوات الماضية وهذه السنة خاصة في هذه السنة اللي احتفلت اللي بدأت الآن حتى قبل الموعد فبنشوف تحمس الناس وتفاعلهم يعني شيء مفرح يعني والله يعني حبيت إن أنا أخرج معاهم وأكون معاهم يعني كأنها بلدي مع أنها بلد ثانية يعني واحد شرتا مالنت ستيدي تون كمي إن سمالا يدو قودي ضد المالنت دبلا وعلي لصول قطو أحرني مدينة مالنت هو مالوين أبدا يقول سنتان تهي سمالا عند مانتيد محد كحسو ستيد قودي مركي دقالات لغا سوان نقضي مرحلة أدق أيان كتشي بس اللي فهم بكارو هذي دقالي مشكلة دي دعان وددك واحد أوبا هنا يعني مركا إن قوان دك دقال لكارو خاصة هذي حوقا سياسة يدل كتشوغا أما قيبوهود day hadan oran karno SNM iyo jabhadii kale ay ku dhaweeyeen ee laftirkooda burburana way dib soo dilan marka shacabki markay arkeen xaaladu siday tahay iyo waxay noqotay dadweynuhu inay iyagu codsadaan ama iyagu ba soo bandhigaanba rabitaankooda inay ka goostaan koonfur oo ay dib ula noqdaan madaxbanaanidooda sababtoo ahayd run ahaan in dhowr jihadood loo kala socday dadka taariikhda dib u eega waxay oran karaan qayb ka mid ah SNM waxay rabtay gool istaag oo qorsheed hore ahayd qaybna xamar baabay joogtay oo waxaabay wada hadal la waday xisbiyadii ama kooxdii siyaasadda kooxdii jabhadii SDF iyo Soomaali Kongres iyo marka wala kala socday moogta dadkiina waxay u yimaadeen magaalooyin dunsan nolol taagan iskuulo ma jiraan dhaqtar ma jiraan biyo ma jiro cuntadii baa ciriiri ah waxa la rabaa marka in arrimahan lagu murmeeyo isku haysto in si degdeg ah looga farabaxo si loogu jeesto marka rediski ama dibudiski reconstruction ki nolosha mana waxaan filayaa maanta lama oran karo hebel baan tumeel istaagay yidhi 18 May waa inay noqotaa maalintan la goosanayo ama goon istaag ku imanayo ama Soomaaliland madax bannaanaan isaga la hadlay laakiin sidaanu ognahay bulsho badan oo reer burca ah ayaaba miiska soo dhigtay oo si adag uga codsatay hoggaankii dalka marka taliyeynta badanayay marka saa uu ogaatid waxaad garanaysaa inaanay ahayn go'aan qof ka soo go'ay ama marti ama xisbi ama jabhad ama xataa garab ka mid ah jabhada wuxuu ahaa codsi ama soo bandhig shacabi waxaan ku soo dhigay ururada bulshada ee dhammaan ka qayb galay guddi soo qabanqaabsay dhammaan waa mahadnaqayna Soomaaliland ha noolaato ilaahay nabad iyo barwaaqo ay nasiyo sanadkan sanad ku xigana ku gaarno Somalilandls.